السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي عارو السلام لمات سأقول لك تفعل لي معلم وناكسن إدي ظهر تها سبحان الله وناكسن إدي تها لي وحال لي ها سبحان الله وناكسن ما أنا راح إلى هذا الفيديو بس آخر أصدوب أولاً أنا عرعر لي إنه ما عرفت أي الأرض بجرين سأصل أجل كده حاجة على است إن ما عرفت أي آخر وترتيبه أنا إذا كنت دوبه فيديو جي أدي كسرت تين وها سيد لو حرين كلا لو ترفيزه sidoo kale sidee loo heli karaa ku formation number haduu iga lumo okay si ay marka idinkana waxaan rabaa maskaxdiin in aad ahaama ahsaan markii ugu horeysa laakiin like ta iyo share ta iyo maarta ay wax kastaba igu dadaala saad hor u sii socdo okay waxaad furaneysa google kaaga tan kale waxaad sameeyneysa waxaad ku qoreysa electronic diversity visa lottery amma waxaad qoreysaa aniga hadda EL markaa qoro isla markaa uu soo baxayaa then click baad haysaa hadoo ku soo celiyo waxay ahayd iyo waxaas no electronic diversity visa website kaas waa website ka saxda ah oo maarta barnaamijka loogu talagalay okay so in hadda barnaamijka dadka ku jira waa dadkii xareysay 2019 kii maskaxdaada ku daaga dagto in check status meesha ku qoran tahay waa dadkii xareystay sanadkii 2019 kii wali lama gaarin dadkii xareystay 2020 ma fahantay soo hadda doonaysid in sanadka cusub inaad xareysatid in bisha tobanaad marka xareysid inaad xareysataarto halkaas waxa ku soo qormi doonto entry waxa la dhaho okay waa ka gudbina marka entry gaas waa fahannay entry halkaas ku soo qormi doonto markii apply ay ku soo qormayso oo maaratay apply kuma soo qormayso een maxaan ku dhahay entry ku soo qormayso oo waliba blue calaamad blue ah taa macnaheedu waxa waa xareyso barnaamijka markii loogu talagalay oo bisheedii la gaaro October markii la gaaro inta ka sokeyso check states ba ku dhufanaysa oo maarta qofkii raba inuu hubiyo waxa uu soo baxay een ma taqaana in la doorto in aan la dooranin iyo waxyaabahaas dadka confirmation numberka een markuu kulmo kala karaad sida waa okay dhaku siiso barka continue ka sii dhahdana okay so confirmation number markaad haysatid ayaan ka hadlayna hadartaan waxa halkaas ku soo qormi doonto hadaa 2021 ka tahay already waa haystaa jobtaada oo dadkii xareystay 2019 kan dhahay already jobtaada waa haystaa warkaaga marabno waxa ku soo hartay dadkii 2020 hadda ahaa xareeyay jobtaadu waxay heli doonaan May 8 halkaasna waxa ku soo qormi doonto hadda 2021 ku qoran tahay 2022 ayaa ku soo qorbin doonta bidni laal kariim 8 May markii la gaaro insha Allah dadkii 2019 ka haystana barnaamijkooda halkaas ayuu ku soo gabagabowayaa ma ku soo gabagabowayaa ilaa September soconaya ayaga laakiin in waxa lagu baahan markaas inay doortaan okay confirmation number ka ayaad haystaa hadda ayaan ka bilaabayna sheekada u fiirsanaa jawaabtaada halkaas 2021 ka ku qoran tahay 2022 ku soo qorbin doonto confirmation number kaaga gashan doonta number 2 waxa gashan doonta last name kaaga oo ah awoowga magaciisa last family name waxa way awoowga magaciisa okay waxaad gelinaysaa saddexaad waxa waxaad gelinaysaa sanadka aad dhalatay ya adiga ayaa qaanun waxa ku xareysatay okay number 4 waxa gelinaysaa numberka waxaas ku qorqoran meesha een waxaas K6R36H qorada halkaas gelinaysaa submit aad dhahaysaa jawaabtaada way ku soo baxaysaa oo marka haysatid confirmation numberkii marka aad haysatid okay waxaan u soo baxdaa marka aadan haysanin een confirmation numberka halkaas ayaad ku dhufanaysaa waxaad ku qoreysaa forget confirmation number sorry waxa waxa marka qaar naqaska igu dhiga een okay confirmation number forget marka aad raadid 2021 meesha aad ku qoran tahay dhow waxaan ku qoreysaa 2022 aad ku soo baxay oo ku dhufanaysaa click dhahaysaa 22 marka ku dhufatid ilaa jawaabta 22 ee matqana ee sanadkan waa 22 20 ga xareenay laakiin 22 sanadka aan baxayno oo barnaamijka dhamaanayo ayaa lagu soo gabagabeeyaa okay last family name waxa aad dhahay waa magacaaga abowgaaga okay waad ku qoreysaa first name kaaga waa ku qoreysaa magaca ugu horeeya oo waalidkaa ku bixiyo meesha ku xareystay middle name waxa waaye aabahaaga magaciis okay date of birth waxa waa dhalashadaada bisha maxaan ku dhahay maalinta iyo weliba sanadka intaas mise la fahmay khiyaaree mida dhacdhacak mise waa waxba isku qaqasan okay email address waxa ku qoreysaa email address-ka adiga ya adiga halkaas ku buuxsatay
email address qaldan ha ku buuxin email address ki hore laga raba iyo waliba saxiixaas waxaas meesha ku qoran B4YM waxaan rajaynayaa in sakal ii laab ah aada u fahanta oo waliba barnaamijka ku dhaadhacay uu ku degay sidoo kale websaitkaas waa websaitka keliya oo saxan US Department of State haddaad ku aragtid waa in websaitka uu maaratay magacaas uu lahaadaa ya haddii wax su-aala aad qabtid insha allah tacaala waad iga weydiin kartaa commentiga sidoo kale tiktokgayga beelo qurux waad iga weydiin kartaa sidoo kale waxaad iga weydiin kartaa maxaan ku dhahay instagramkayga beelo qurux waad iga weydiin kartaa mar walbaba dhammaan mataqaana halkan waxaa u joogaa idinka darteena waaye inaan idin caawiyo because barnaamijkan waxaawa inta badan saa idin sheegay kuma baxaan maaratay soomaali fara badan saas lajligeeda maadaama anaga qaxooti aan u badannaha waxaan jeclaystay barnaamijka inaan nala sheergareeyo saas lajligeeda oo lagu helo dhalinyaro fara badan oo mataqaanaa shaqa abuura samaysata xoogooda maasha shaqaysta meel isku soo saara maarata maadaama wadankii u burbursan yahaan oo shaqo aysan fududayn si lagu helo maarata maanta horumar qof dhalinyara uusan ka gaari karin marka intaa dhan waxaa isku taxalujinayaa oo maaragtay u dadaalayaa oo maaragtay ii sheeg xataa waxaa jira gruubyo dhalinyara oo maaragtay aan sameeyin oo whatsapp ah iyo weliba waxaa waa telegramka run ahaantii hadda sacdan uba gaaraba kunan umaleynaya 900 iyo wax asoomala ay ugu dambeysay marka mararka qaar waan tagaa waan sii caawiyaa marka laakiin kuma badni sababta taa waa iska mashquul badanahay marka su-aalahadaad qabtida waa idiin kartaa insha allah tacaala barnaamijkeenna hadda intaas ayuu ku idlaaday waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.